gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid injineer Faisal Cali Waraabe oo warfidiyeenada ugu warramayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dhankiisa ergooyinka ka qayb qaadanaya heshiisinta iyo xal u helidda beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanada ceelaf weyn ee gobolka Sanaag. Waxaanu alle uga baryay inuu ku guuleeyo ergooyinkaasi ka qayb qaadanaya heshiisintaasi. Sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga uu cid injineer Faisal Cali Waraabe isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu hambalyo u diray ciidamada kala duwan ee Soomaaliland, isagoo digniin u diray xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waan taliyeynayaa dadka ka yimi meheradahoodii, xaasaskoodii, caruurahoodii isuu xuyimi, waxaanay dabaqayaan amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay na yidhi rasuulla jexjaar inagu shiri wayaan laba qayb hadday isqabsadaan aslaxu baynahum. Markaa amarkii Ilaahay bay oofinayaan, way qaateen in ummadda walaalaha hadday isqabsadaan lakaa dhex galo, way u dhabar adeegeen, shan cishay joogeen iyo wiil markaa aanay imanin labada faamiliga ishaysta labadii dhinac ee ka socda. Waxaan jeclaa insha allahu tacaala waxaan ka soo shaqaynay inaanu marka hore jawi wanaagsan oo ay nabad ku ka abuurto lagu dhex abuuro inaan samaysmo kiina ilaah wanu hawlgariyo. Waxaa maalay labada faamiliga waa waxuwa qoys mudakirii labada qoys oo aada iyo aada loola shaqeeyey oo maanta waxaa lagu kala dheeraynayaa loo ka dhahay wanaaga ducada ayaa loo kala dheeraynayaa. Madaxweynaha ku-xigeenkii iyo wasiiradu wateena iyaguna way dhabar adeegeen, hawshahooda way ka tageen, iyaguna shan maalmood bay joogeen. Hadda iyaguna way ammaanayeen, waxa weeye tii Ilaahay iyo tii qarankaba way oofiyeen. Iyaga xilku saaran yahay, inkastoo qof kastaba reer Soomaaliya xilku saaran yahay, loo siman yahay xilka qaranka. Halka waxaan ka rajeynayaa ilaan ka barya subxaana watacaala inay nabad waarta ka timaada, aan nabarkaa dusha laga salaaxine. Waxaan waxaa dhalinaya akeena waxay nagu jiraa gamcaadi shisheeye nagu jira. Waan u sheegnay dadka arrinta khuseyso inay arrintooda haystaan, oonay dad waxaa jira haybta la wadaaga arag uga eeg, laakiin ayaa iyagu dhibaatada la taaban caruurahoodii iyo guryahoodi nabad yihiin, idna ka dhimanin. Ajendayaal gaaran leh oo qaar xitaa shisheeyayaal ay soo dirsadeen waa la garaxay. Soomaaliland maxaa lagu baabiin kara wax iyadoo la baabiiyo iyadoo la dhexkala dhex karo, laakiin waxaanu sheegay Soomaaliland waa wasad qura, lama kala dhexgeli karayo. Iyadaa waxaanu taasaan ku baraarujinay dadkaan isku haybta yihiin ee handana ajendayaasha gaarka leh inaanay arrintooda marti uga noqon, ayagu arrintooda goostaan afka isa saaraan. Arintaas way naga dhamaansa sadex saacad ayaa nagu dhamaansa bidnillahi kariim waduceynna. Geesa kale gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay casuumad u fidin doonaan qalbi dhagaxa. Waxaanu yidhi waxaan jeclaa inaan halkan ku casuumno insha allahu tacaala qalbi dhagax ay Muqdisho dhiibtay. waxaan caado ahaan jirnay Soomaalida in cadow la isku dhiibo, isna waa casuumina insha allahu tacaala. Sidaan bilo rafi u casuumnay, sidaan ayna xalana u casuumnay dad waxaan haysnay walaalaa dadka iska xigaanahay, isna markaan soo noqonay insha allahu tacaala program inu samayn doonaa inaan u yeerno ayayna ka tirino soonaha shanaad. Soomaalinima lagu difaaci karaa, qabiil laguma difaaci karo. Ugu dambeyntii injineer Faisal Cali Waraabe hogaamiyaha u cida waxa uu sheegay kana hadlay horumarka la taaban karo ee uu dalkiisa gaadhsiiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abaay Axmed. waxaan tahdeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya. Itoobiya Soomaaliland dhiig iyo dal baa ka dhexeeya, waa strategic partner isbayn inagu nahay. 400 kilomitr baan wadaagnaa, 60% dadkeenu xaggaasuu degaa anugu, inkastoo aan faamin halkaas uu leeyahay. Waa iska qasbisa xamar iyo kiiniyana waa isku qoolo. Inaguna Itoobiya iyo Jabuuti
كلها كشناد يجيبوتي سومال إنه واسك قرو اسكو طبيعنا أكل قرن ما يسد حنفس وحن جعلنا هكا سونا شناد نسوي إجنا وناجي يو دلشادي بريج كي وضع اسنا وخالد يوسف حسن فانتاسيك كالسان تي في قدها عاصمة دمجالة هرقيسة